runtii waxaa nasiib daraa dhacda aan maalinna weyta ka dhagaysanayay magaalada Garowe oo lagaga hadlayay arrimaha federaalisamka iyo doorashooyinka iyo lagaga hadlayay. Nin aqoonyahana baa wuxuu yidhi mar uu Hindiya oo dalka Hindiya u dhashay baa wuxuu yidhi ninka shaaha magaalada Heblaayo magaalada Hindi magaalooyinka Hindiya ka kariya ee shaah kariyaha ee laga yaabo maalintii inuu kariyo 1500 oo koob oo shaah ah waxa uu dadka ka badiyaa oo cid walba ka badiyaa shaqada Birmingham sarka. Imagine waa shaah kariye laakiin wuxuu ka sheekeynayaa shaqada wuxuu ka sheekeynayaa Prime Ministerka marka isagoo shaah kariyaabu dadka wuxuu ka badiyaa shaqada Prime Ministerka laakiin he cannot deliver in the city ma uu deliver garayn karo shaaha ugu macaan ee ugu wanaagsan magaalada ma keeni karo. Taa macnaheedu waxay tahay waxaa runtii nasiib dara ah wasiirkii ka talinayay wadada markii aan hadda ka sheekeeyay ee noqotay habaaska noqotay wasiirkii ahaa wasaaradda howlaha guud hoggaaminayay ee wadadii uu kontaraagii ugu weynaa ee Puntland soo galay maanta ee xaaladiisu meesha ay marayso aynu ognahay ee maanta habaaska noqotay kontaraagiina dib loogala noqday maantana kalluumaysigii iyo baddeenna mas-uulka ka ah laakiin maanta baddeennu ay tahay xaaladii ugu xumayd ee ay ku jirto oo maanta aad ogtihiin haddaad magaalooyinka qaar ka tagtid waan idiin soo bandhigin doonaa daraasaad aanu ka samaynay iyo sawirada aanu dalka ka qaadnay baan idiin soo bandhigin doonaa aad moodid maalintii habeenkii inay magaalooyin tahay inuu maanta federaalism iyo ka sheekeynayo xildhibaanada musharaxiinta oo maanta leeyahay dad aniga runtii markuu ka hadlay baabuurkii aniga aan watay markuu ka hadlay aan caalamka u soo bandhignay baabuurka inaan anigu leeyahay oo aan gatay oo aan dokumentigeedii soo bandhigay oo madaxweynaha dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu warqadaheeda saxiixay oo cashuurtii Puntland aan bixinay waa nasiib darro maanta inuu yidhaahdo waa governor loo soo diray. Shaakariyaha waxaan u sheegaynaa we need the best teacher uma baahnin shaqo aad lahayn ku jirto waxaan idiin sheegayaa waa dhammaatay waqtigii aan laisla xisaabtamayn anigu waxaan idhahdaa karaayn maaha dembina maaha aan lahayn consequency aan lahayn isla xisaabtan aan lahayn cuquubo lahayn ninkii dalka kan dhibaateeyey waa lala xisaabtami doonaa sidaana ku dhammaameyso waan jeclaan lahaa inaan waqti dheer idin la qaato runtii aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhawayntan qiimaha badan ee jaamacadda Boosaaso ay noo samaysay waxaan u baahanahay inaydinaan fadhiyil ee maanta rajada keliya oo reer Puntland ay leedahay rajada keliya ee ay caalamku ila ka leeyihiin dalal badan hay-ado badan iyo dalal badan baa waxay leeyihiin Puntland sidaa ma kaga tageyno laakiin waxaynu u baahannahay ciddii hanan lahayn waxaan leeyahay cod dheer ku doona in dalka uu isbeddel ka dhaco oo dalka mustaqbalkiisa aynu wax ka bedelno wixii ragu kaco rabbisa aqbalo way rumabaan markaan leeyahay rag macnaha rag keliya maaha waad garanaysaan rag kelmadda rag waxay u taagan tahay wiil iyo gabadhba u taagan tahay luuqadaha oo dhan in aynu u istaagno dalkeenna inaan isbeddel ku samayno inaan dalkan hananno barwaaqa ka buuxda aynu iimaansanno oo la soo baxno waxaanu maanta diyaar u ahay anigu haddii aan ku guulaysto xilkan in aan dalkan isbeddel dhab ah u ka dhaco haddii ay dhacdo God forbid and la qadar allahu ayna sida kale u dhacdana waxaan leeyahay anigu musharixiintii idiin iman jiray ee dalka markii ay lagaga guulaysto boorsooyinka dib u xirxiran jiray maaha waxaan leeyahay wamaa natarabasu ilaa ixda alxusnayayn in aanu kursiga ku guulaysanno iyo shicibka qalbigooda iyo inaanu shicibka qalbigooda aan ku guulaysanno oo aynu noqonno xisbi mucaarada oo criticise gareeya
si constructive leh ma aha in aan wax duminayno xisbi wax dhisaya oo mucaaradaba inuu noqon doona kaasi aanu hormuud ka noqon doonaa haddii ilaahaynu meel kale aanu socdaana ma jirto dalkan baan waxaan u imay inaan xaaladiisa aynu wax ka bedelno oo dadka wax ku oolka ah oo jaamiciinta dhallinyarada ahi ay ugu horeeyaaneen inaan wax ku bedelno ayaan doonaynaa dalkan qof dambe ma yeelanayo intaa hal qof ku guulaysto ma yeelanayo waxaan leeyahay puntland ha noolaato puntland ha noolaato puntland ha israacdo soomaaliya ha israacdo guulaysa waxaan diyaariyaa hale qolkaygii waa la dhigay waxaan diyaariyaa rooti baan soo gadnaa waxaan geliyaa oodkicii markaan oodkaca geliyo ayaan caana boorihiina diyaariyaa goortii habeenkii wax la akhristo baa la cunaa subaxdiina waa la cunaa ninkii maalinta wuxuu yihi aniga wallahi haddaa gabar tahay waa ku kursan lahay